waa maalin madow oo mugdi ah oo aan ku weynay rag halyeeya ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa gacan xaq daranna ay ku dishay. Insha Allah intan noolahay inta iga dambeysaba waxaan leeyahay marnaba kama harayno inaan u aarno walaalahayaga ee halkan ku shahiiday maanta. Cadowgaas banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, kana hor yimid diinta, kana hor yimid xaqa, iyagana insha Allah gacanteenna ayaan ku suulin doonaa. Mar kastana xaqa ayaa dambeyn doona, xaqa ayaa guuleysto hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala idmo. Wixii halkan walaalkay qoorqoori iyo madaxda kale ay sheegeen, wixii deynta ah waa bixinaynaa insha Allah. Intaan noolahay inta iga dambeysana dadka agoonta waa ka warhaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay un ducayno Ilaahay jannatul firdaws ha siiyo qabrigoodana Ilaahay ha waasiciyo walaalahayaga. Insha Allah, insha Allah guulan ku dambeyn doonaa. Annagana waa daba soconnaa insha Allah, meesha u socdaan way nooga horeeyaan, annagana waa dabagelaynaa insha Allah. Taliyaashii, saraakiishii, ciidamadii ku geeriyooday qarxii xaqdarada ahaa ee cadowga manxaanka ahi ay u geysteen, Ilaahay waxaan leenahay jannadiisan waa shuhado u shahiiday difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa jannatul firdaws, uga tacsiyeynaynaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, eheladii iyo qoysaskii, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, arahaan reer Galmudug, geeridaas xanuunka badan iyo dhammaan labada dowlad goboleed Puntland oo sidoo kale mas-uuliyiin ay ku jireen, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay samir iyo iimaan. Cadowga caadaystay dhaqanka ka dhigtay dadka waxgalka Soomaaliyeed inay baagsadaan, xaqdarro ku dilaan, diin la'aan ku dilaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay dhadhamiyaan xanuunka xaqdarrada ay leedahay, inay dhadhamiyaan alla ka rajaynaynaa. Kalsoonina waa ku qabnaa insha Allah inaysan xaqdarro joogtaynta xaqdarradaas inaan sii socon doonin. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inaan u midowno halka cadow oon leenahay ah argagixisada diin la'aanta ku xalaalaysatay dadka dhiiggooda. Meel u soo wada jeesano waa in yar oo qowlaysato ah iyo inay lumiyeen. Intaas insha Allah inaan usoo jeesano, gacanta isu qabsanno, guushana ka xaqiijino. Jidkii ay walaalaheena mujaahidiinta halkaas qaraxa shar ay kula beegsan ay mareen inaan inteena kale ku shaqeyno oon marno. Tan deymaha iyo cadaha lagu leeyahay waa bixinaynaa, deyntii lagu leeyahay waa bixinaynaa insha Allahu. Wasaarahana waa iska wareysanay, wayna baxaysaa insha Allah. Taliyaha iyo taliyaasha ciidamadana waxaan leenahay soo gudbiya. Ilaahay waa inaan raajicun. Runtii waa maalin aada u xanuun badan oo dhammaanteen qalbiyadeenna taabanaysa qof walba Soomaaliya qalbigeeda, taabanaysa qaranka Soomaaliyeed iyo bulshadii Soomaaliyeed ee guud ahaanba ay u adeegayeen dadkaas marxuumiinta ah ee maanta horteena yaalla. Waxay iga dambayn doonaa madaxda qaranka oo halkan taagan, dhihi maayo hadal badan. Waxaan guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo qaranka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedba uga tacsiyeynayaa geerida xanuunka badan runtii nagu dhacday. Maantay hadal badan nooma furno. Ciidamada qalabka sida haddaan nahay waxaa noo yaalla waajib gaar ah oo ah inay nimanka cadowga ah ummadda Soomaaliyeed haldoor koor ayagoon kala soocayn, sida macna darrada ah dhiiggooda u daadinaya oo sida joogtada ah runtii ummadda Soomaaliya qalbiyadooda xanuunka u dareensiinaya, waajibka ay leeyihiin inaan ka oofino. Haddii Ilaahay ogolaado waana u qorshay doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo wax ay muxuu ahaa ii sheegay ay dabcan ay xusiistaan ayagana haddii Ilaahay ogolaado. Marxuumiinta maanta horteen taalla oo runtii shaqo aan la soo koobi karin qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ba u hayay, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxaa jira deymo lagu leeyahay ayagana insha Allahu tacaala. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo la kaashanaya madaxdiisa qaranka ayaa ula wareegi doonaya.